عبد الله يا احمد عبدي او كمي داي سمده دقن كاس سي ايا بوقشه كو تغي اسبيتال كا غودي مغرد لا سانود يسودو كل اسبيتال كا منهل هلكا سو يالين داوعيده ددك كو سو وخيو لوباي دغالكا كسودو مغرد لا سانود كار عبد الله ايا من مدور دوريستاغي داوعيده اسغونا لا اوغ بريي انو عافيمات بو حسيو وحو شيغان ان ددك دغالكا كو دنتي اهايين دد دفاعي دلكودا كرادك ايا سومانلان كو يدين ويرر كو سو قادين شعب مغالدودو جوغا سودو كار غرد عبد الله waxuu ugu baaqay Soomaaliland inay isaga baxaan laascaanood intaanu dagaalku sii dheeraan khasaaruhu sii badan laascaanood baan joognaa waxaanu booqnay dadkii ku dhaawacmay isbitaalkaanu booqnay gudahaan waxa yaala dad badan oo dhaawaca baa yaala runtiina ay shahada asana ay dhaawaceen dileen isbitaalkan ay burburiyeen isbitaalkii guud ee magaalada laascaanood وحويه وسي ارحم براء او ولا كسنوا اي او اتاغان اسبالكن اسبالكو وميلها اي جوغان ددكا حنوسنيا حب ما هيستان ان وحو غران كتا عادتنمدا اي سمينيان وهاي بيكسنيان ميلها اسبتالدا اسكولادكا يا ميلها دي بابليك سيرفيس غاه ددكو اكي هلان ادغودا ان عاديا ان marka hada usbalkaan booqanay runtii aad iyo aad baan maarkay waxnahay een dadka aan waxba geysan ee dhulkooda jooga ee maxaan ku raahdaayay ku dhimanaya dhulkoodii oo dad kale ay doonayaan inay qabsadaan marka waxa weeyaan calaamadnimadu wax weeye halkan ka muuqata waa mid waliga ku jirta een isbitaal wax bilaa aadan oo duqeyo ma jiro marka halkan maanta runtii waxa noo korodhay waxyaala aad u waaweyn oo ah calaamadnimada ku jirta dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay xoog ku haystaan dad aanay maaragtay xukun karin marka waxaan leeyahay iyaga hadda isbaranna nabad waa diideen intiina hadhay waxaan idin leeyahay iskaga taga dhulkan meel aad joogtaanba ku noqod ma jirin idinka daba imaan mayno idin dooni mayno diigiina dooni mayno dagaal nabad baan doonaynaa laakiin waadna kalifteen kalifaadiina idinna maanta ma faraxsanin oo waxaan hubaa inaad ka qoomoonaysaan annaguna hadda waa faraxsannahay dhulkii baan joognaa guushuna waxaa leh dadka xaqa ku dirayaa leh marka waxaan ii sheegayaa in aad dhulkan iskaga baxdaan intiina hadhay dhulkan iskaga baxa haddii kale dee waxa weeyaan dagaal waa dagaal waadna aragteen waxa uu yahay marka waxaan leeyahay dhulkan iskaga baxa isna xukumi mayno waad ogtihiin haddeerta waxaan u malaynayaa inaynu isfahmay aanana ka hanbu waxa nabad buu gaagaraadka cusub uu ku fiican yahay waan doonayaa nabad inaan kuwan walaana waan jecelahay nabad inaan kuwan waxaan ogahay intii aan bartay SNM in ay ahayd urur gaashaan fu gaashaan buuraystay oo qabiila oo doonaya in ay dadka dariska ay kuwa dhaqmaan cadaawad waxaad u garanaysaa adduunka ilaahay dadku wax walba iskeen lagu soomaalidu burbur baa ku dhacay waa la iskeen lagu haddaan maanta aan hargeysa tago waxa igu horreeyaan maqlaya waa faqash faqash maxay tahay فقش وحويا وما هو حكرة وقبيل كليلة وقبيل وقبيل صع وحويا واسر صع ووحيالها وحن مركا وحوي دي قبيل كي هاد يرتو وش وثولي هاي من تولي هاي بهاد يرتين مركا لما يبرو كان وحوي وين كذا بحلان هديك كلا وحويا دي وحي هاد على كين بعد تساني وحكم